بسم الله الحمد لله رب العالمين ماشي واحد كسر دوا إيش أجن بنابحي منا بلشت الريجان أو كلاجيت دمان أفرت حافظة بلدوينة وحيلد لا إسكيلنا ربان إني كعليان هرشة بل أو كوسو دوشة أو دتك دلما هايسة أو ما تدي لا هايسة أو ساكة إن سوق هذا وير بهاللما أو علمي يمنا دمرك يدك ويل كاي حمد كلا دالي تاسع لوجو صهر جدا دتك شعبك ويسو جدا وحديار يهين إن الدفاع ديار يهين وحديار يهين إن يجي ستارتان ديار يهين مرة بعدين أكرر لقطة طويلة هرشة بل ما لدونا يو ومد أيجا منا ربيتين كاس عنيز وح واقع دون دوين واي وح منا شخص يا شخصية دي وتم ما نين سياسي أو دنيسنا هال نصاب قتني هذا كيس عم هاي هيران هن ولاتو جبهة هرد هن ولاتو عوي عسر يوجو تاجين وطن كان نين أودي منا ديارنا نين أودي منا ديارنا دم كات دوني ماينا على كل دعوة دوني ماينا هرشة بل دوني ماينا أنا كهيران أنا هيران أنا wax kala dooni mayno waxaan banaan baxaya ina hiidan istaagaanahay ina gobolkaygu dhashay ina gobolkaygu dhimanaa janaa uud kara laa ka dhigo wadankayna kara laa ka dhigo hiiraan kara laa ka dhigo farmaajo waana dulmiya dulmiga naga dhaafo waxaan ka ciiroodsanahay oon u soo banaan baxnay xuquuqdeena lagu tuntay lagu ciyaaray dadnimada in la saajiyay oo maxay ahatay gobolkan aan u dhimanay u soo dhibtoonay u dhaawacnay raggeen ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahatay oo ku jiro qabri ugu jiro oo maanta nin naga koreeyo inuu maxay ahatay maanta xuquuqdan oo ku tunta rabno mana doonayno mana doonayno jaranaal xuud aan ula baxnay jaranaal xuud aan ula baxnay jaranaal xaq waxa weeye ummadan waxa weeye maanta ma yeelayso xuquuqdeen lagu tunta ma yeelayso xilli xuquuqdeeda lagu tunta waa laga soo gudbay waxaa la joogaa xilli waddanka aqoon lagu maamulayo cali guulaawe iyo yuusuf dabageed oo soo baxay xilligii hadda waa laydin kale hoggaamiye kooxeedka in annaga ayna xuquuqdeena ay buufiyaan galay doomariyaan in ay damaanad tahay 1 milyan oo ummada aqoon yahaniina inay maanta ay xoog ku maamulaan ma suurtagelayso waxa weeye yuusuf dabageed xalay wuxuu yidhi waxaan ku keenayaa cali guulaawe qasab ayaan ku keenayaa قسمنا ما شقينايو قسم ما شقينايو قسم وحنا لناي وحنا لناي مدحوين عبد الله فرماجو وحنا لناي مدحوين عبد الله فرماجو انه ودمارته ومده وحقيده ودوسيو ما اهن ومدي غدو واكي او غرغاري مو غير عبشودودي ما وحو 1 مليون او قف مو وحو دمارتاي علي قولا ويوسف دبغد مو كدورناي الهن دغو ديرشه ما دحو دونتو وحنا سو بخاي ساكي قديه دا شحوت الري هيران بارو سو بخاي waxa dalka anaga u dhiman jirnay anaga u dhimanayna anaga u dhalanay anaga u dhaawacmanay laga u qadeyna anaga u qadeyna anaga u qarimnay maxaa u dhiman haysan marka saaka u banan baxay waxaan u baa xaq xaquuqdeena oo la xaqiray ayaan raadsanayna waxa kamid ah wadanka xaquuqdan ku lahayn haday tahay dawladda haday tahay magaalada Hirshabeelle intaba nama aqoonsana anaguna ma aqoonsanin hiraan isteedan la baxayna saacadda laga bilaabo kornaal xuud hajiro hajiro ani waxa la yiraahdaa Barre Xuseen Cabdi waxaan taaganahay buundada dhagax jibis ee buundo koobaad yaa ma garad waxaan ahay dhalinyarada ay gobolka hiraan dhalinyarada kamid ah waxaan ugu kalifay inaan qori qaato waxa ay u kalifay maamulka ka jira Jowhar oo gacan ku rumiska ma fahanti markee maamulkaas Cali Guudlow ayaan ka soo horjeednaa waxaan soo galnay jamada xaquudirka ee gobolka Hiiraan ayaan ka midnahay waxaan soo galnay beledweyne saakay dagaal baa naga dhaxdhacay wixii ciidankii meesha joogay oo Cali Guudlaawe iyo dabageed taageeray Ilaahay xamdigi nimankii waan raacdeenay waxaan joognaa dhagax jibis buundadii beledweyne aan joognaa waa u jeedaa dadweynaha meesha jooga u jeedaa biyaha caanaha buskudka xalwada rootiga wax kasta ayaan la garab taagan yahay maanan ogolin ninka liyaada Cali Guudlaawe inuu imaado beledweyne haddii uu imaado tan saa ka dhacday sabtan ujubaarkeeda ayaa dhacay saakay dagaal ayaa dhacay waxaan soo galnay waxaan ka nimid meesha liyaada Burqan iyo meel liyaada Lacayl Gaal baan ka nimid saakay salaadda subaxeed ayaan beledka soo galnay kuwii dawa dhulafyaha u ahay dabageed ayaan soo weeraray waa iska caabinay waan raacdayna lama galay ayaan ku shareernay marka waxaan kuu sheegayaa waxaana garab taagan walaalahanaga shicibkanaga dhalinyarada hooyooyinka odayaasha nabadoonaha waana la garab taagan yahay taageera noo wada yahay caanaha iyo biyaha noloo wadaa maamulka Guudlaawe ciddii taageersan qori aake iyo qori dabajeexi wax alla waxaan haynaa kala hortageyna mana u dulqaadan karan mana soo geli karaan Cali Guudlaawe Cali Guudlaawe Cali Guudlaawe Cali Guudlaawe
دون مينو qorshe anaga wuxuu yahay anaga gobolkaano gobolkaan u dhalanay joognay maamulkaas ilaa ay waa maamulku wax waa wax la isku darsaday wax la isku darsayna waxa la rabaa in la miisaanto cidii macnaha ee xuquuq badan ee xuquuqdada la siiyo cidii waa la leeyahay wax xuquuq yar tahayna xuquuqdada la siiyo gobol xun oo yar oo tuulada halgan lamid ah oo gobolka Banaadir ka soo go'ay in uu qaato wixii dhamaay madaxweynaha qaato madaxweynaha ku dhin madaxweynaha caasimada uu qaato gogoshii hore uu qaatay wax ka soo hor uu qaato anaga wax ma calool oo madaxweynaha ku xigeen oo amar aan lahayn la yiraahdo qaata liyaado ma u dulqaadan kara dhimashada inta xigna mana yeelin hadafkanaga markii wuxuu yahay gobolkanaga aan joognaa maamul degdeg ah isteed liyaado aan ku dhawaaqanaynaa aniga waxaan ahay saraakiishii horta ciidanka anahay saraakiishii jeneraalihii kurti ayaa ilow ku didin ayaa aan isla afgaranay in aan maamul ku dhawaaqno kana aan ka taqallusno saaka dagaalkan galnay hal wiil baa naga dhaawacmay allah caafi hal wiil baa naga dhaawacmay dhinaca kalena maxaa ka hortay dhinaca kalena anigu kaliya dhaawac la jiiday laba nin oo dhaawacay is jiidanay waa u jeeday wax kalanto dhimashaan xaqiijinaya ma jirto xal aan dagaal lahayn diyaar ma u tihiin jabhadiin waan raadinay ilaa iyo muddo lix sana aan shan sana aan baryotumaynay hirshabeelle aan baryotumaynay waxaan naga dhaaf walaalyaal ku haynay markee shacabka reer hiiraan awalba mayna ogolayn dee dhibaatada waxaa wada ninkaas dabagadaho wixii hor dhibaatada horena abuuray kana abuuray asagana hadda maamulka u wada ma ogolin ma taageersan waa diidana hadafkanaga waxa waaye nimankaas walaalahanaga inaan wax isku darsanno ma diidanen raalli aan ku nahay laakiin waxay la imaadeen waxaan raalli ku nahay maaha laakiin saacaddan wixii ka dambeeya waxaan rabnaa hadduu alidmo hiiraan isteed maamul yaraan ku dhawaaqano anagaa leena u madax banaanna salaada subaxeed waxaan qabsannay fadhiismahan hadda aan joogno insha allah ku guuleysanay wax barbalaan male dhulkanaga aan joognaa hooyaalkanagi abayaalkanagi walaalahanaga aan la joognaa wax dhibaataan qabno male ninkii marka diyaaradku imaanaya ayaa dhib qaba intaas waan ku sheegaya waxaa nagu dhaliyey waxaa imaanayaa layidhi ninka xumaayo oo dabageedu doo dhilifku ahay oo cali guudaa la dhahay ayaa imaanaya cali guudaa gobolka ma imaan karo gobolka ragaas kale wuu leeyahay isaga walaalnimo iyo soomaalinimo ku leeyahay laakiin intii kaas waxaas wax dhaafsan cali guuda waddanku ma ku imaan karo ogolaansho taanne anigaa tuutaha wata ogolaanshatiidu ku imaan karaa bis wax kale kuma imaan karo